iyadoo dunida islaamka iyo soomaaliya baa si weyn looga ciiday ciidulfidriga ayaa dhalinyarada ku midoobay hay-ada east african association waxay farxada ciidda la qaybsadeen caruurta iyo waalidiinta barakacyaasha ee ku nool degmada danileh iyadoo bishii ramadaan ay dhalinyaradan afrrin u sameynayeen barakacyaasha kunool degmada danileh ee gobolka banaadir qaar kamid a caruurta barakacyaasha ee kunool degmada danileh ee laga farxiyey ayaa u mahadceliyey dhalinyarada east african association xuseen maxamuud xuseen oo ka mid ah hey-adda east african association oo ay ku midoobeen dhalinyarad soomaaliyeed oo badankood jooga waddanka u k ayaa u mahadceliya saaiibadii ka qayb aatay aurinta garab itaaga <simitation> barakacyaaa oo degmada danile wuuuna intaa <simitation> kudaray inay muhiim tahay in la garab istaago dadka danyarta ah ee kunoo uuataagjeei ootbadakunoo wuabta male w soo omemaleaa

carruurnimo ay xaq u leeyihiine heleen laakiin caruurtan ma arkaan mana helaan taasna waa ani waxyaabaha ugu weyn ee igu kelifa inaan noqdo codkoodii aragoodii iyo kan wax u tara mar walba keligeenna ma ahan oo waa lagu badan yahay qaar ka mida dhalinyarada iyo waalidiintii ka faa'idaystay hoolaha afurinta ay u samaynayeen dhallinyarada east african association ayaa u mahadceliyey intii soo garab istaagtay bishii ramadaan waxayna dhinaca kale qurba joogta kale ka dalbadeen inay soo garab istaagaan maadaama ay ku sugan yihiin xaalad aad u adag sannadka kale haddii ilaahay isla kaanna gaadsiiyo ayagana gaadhsiiyo wax khayr qaba iyo darajokasi wanaagsan baan karajeynna ila kor kadhigeensanadkadawankarajen intinka badaninnoosamesi kastaba east african association waxay door wanaagsan ka ciyaartay afurinta dadka danyarta ah ee masaakiinta ee ku nool degmada dayniil waxaana dhalinyarada soomaaliyeed ee ku midooday east african association ay ballanqaadeen inay garab istaagi doonaan dadka masaakiinta ah ee ku nool soomaaliya maxamed xuseen kalinleh goobjoog magaalada muqdisho